بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل سمحنا لكتب بننا عشر دي لبعية بناد سيرة الرسول صلوات الله وسلامه عليه وحانا نسوك شهدين يا ولالكين شيخ مصطفى إسماعيل هارون رضي الله واضح واحد رسولك عليه الصلاة والسلام وفي الصحابة دي سكترين قرين يو تربية بسيني تربية كواد بسيني وحايا إن أرك المشاورة وقرة إن الشورية أو الله تشهد وضا تشهد وحكو صعبان إن أنقفك وما دوت لي أن أنقف ديكتاتر وسيسة كغارقو مشاورة وحي كانت مكاسين أراك لقدسنا اعتماده ولبو في النبي قبري عليه الصلاة والسلام قفنا إن الرأيه سلوعي بينين حتى اجتهاد في سخطة أنها هذا مكاس حلقة صوابتنا دينه أراد يا صحابة صوابا نكتير ورمتك النبي وكتحصنا موعي بينين نبي عليه الصلاة والسلام بل إلهي بعد قائد تقصير كيني آيات في القرآن كي سويد دقيقة غزوة وحد كورمي عدنا إلهي وحلي فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر بإلهي مركب روح الله شقي عفو يستغفر إنه ماشي اللوبة يعني خطا معي فاعف عنهم واستغفر لهم بإلهي اسكعفي وإلهي ندم بدافو ويدين لكن مربال لقصي قدم الله يدين لطشان ما يعرقوا معها وشاورهم في الأمر بإلهي سبحانه وتعالى iyadoo taladii hore la seegay laakiin haddana deetaladu aaraadun baa marka kala seegay in la wada tashado arrinka xun iyadu maaha kala seegay taa maaha ee ilaahay wuxuu leeyahay washaawir filan arrinka kala tasho wax kasta oo yimaada fa idaa azam fatawakkal ala allah waxa kala waa la baraya subhanahu wa ta'ala saxaabadu yani inay ra'yigooda soo bandhigaan waa lagula tashanayaa ra'yigaagoona lama dhageysanayo wax macna la samayn maayo ولذلك ما استحبذوا رأيه ولا قعدة يعني إن الحب صابن لجان ما يموتيا وأنا يعدنا كلبك إن قفوا رأيه سين صابن لوا وأيه هذا الرأي بسيء مجاملة وأقول أتشنيا لكن أنا أقول إشارات كي يسقوا وحي على هذا ونقص عبي أمر راح هاي سنما سلا وجد الرأي واستحبذوا على رأي واضح وعد وحتى كيو نبغوا تلمامي عليه الصلاة والسلام خلافا ما ردان وحيهين يعني أردوا هذي وحي سيد وعمل خلا إلهي بايلي وصاتا ليس وحي هذا النبي ولا هذا طالما طال سمعت كلام تشان يا وحا اللي فري ايغونا راي كما كينيا لكن ما كارنت تهي وحي سويدين اي ان وحي كسو دغين ان لغا ودا فشدا دي كوما سغنا بل اي وسيد الدين تاع تلمامس النبي قلنا عليه الصلاه والسلام وحو بلن قاداي انو دغال في جليه عمر هدو نبي كشدا وحي سين انو ديبو بخينين إلينا وحده فإذا عزمت فتوكل على الله قوانك مركا لقادنا لبعلنا على السياسي يسنقي مماله وإن قوانك الضفك مسلمين تلمكا هريسة للأيين لكن مركا الله تشده وحي صاب حوائن تيدا ودى الله قاسا حضنا إن شك تبالك قال يا أرما يا أرما لقدبك أنا نف ماله وحق الله مكا رسولكم مسألة كبيرية القيادة الناجحة أما هقانك في عنيين يهي هقانك أن نقشدي سبضني إما قوانا الضفك ثلاثة لو داقة marka go'aanka la gaarana aan dib ka soo go'anin oo ka soo noqnoqonin wixii go'aan lagu qaatay sidoo dhow fuliya taas buu barayay nabi waxa alayhi salaatu wasalaam saxaabadii rabtay in la baxaana waxaan bay hayaa rag rabay inay geesinimo muujiyaan iyo cadawga inay halkaa kaga hortagaan iyo waqcadii hore badar baa dhaaftay tan inay wacdara dhigaan rag doonayay ayuun bay hayaneen inay nabiga khilaafan alayhi salaatu wasalaam rag u socday ma ahayn نبي عليه الصلاة والسلام يعيد لسعة إن الرأي قد وحبضنا إن أي مجال ده مدينة قد هذا أي قو قاشان قاطان الرفايس كاردكتان سيدة قالكو ونقل كراحة تعمل أي كدنا قال الله مكران دكا قل عدا كتيرة تمر يعبور يعيد ولبا وحري صوري كرتاه هدي قل عدا قد هذا لقى صوت قال على أي حال نبي عليه الصلاة والسلام على المدو أي صحابة دو سمية راية سوداء سيدو حديث كي مرسل كاية سعيد بن مصيب وشيغ ايه سنة كي سنة وحسك ايه الى سعيد بن مصيب ان الرواية تان اقبضنا ان مكاس وضعيفنا وحي الشيغان يسد حلويو يريرنا وسميي ووكل ديبي صحابة دي مكاس دقال كودو دي يعني قيبه صحابة دي كقوب مايين نبي عليه الصلاة والسلام ما لنسا نوحب الشضيبا لها اللهم ادرع عفوس كدر الشضي سو حاكم ورين ايه isaga iyo daabay tasxiixinaya yaani hubkii dagaalka xabad kula muuxidhan inay laba mid ayuu iska dul xidhay iyadoo haddana ilaahay subxaana wa tacaala uu macsuum ka dhigay oo uu ka ilaaliyay wallaahi acsimuka min annaas isagoo ilaahay yihi subxaana wa tacaala
أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. إلهي وتصر النبي عليه الصلاة والسلام إنه ودتك قارسية وحي ألا وسودة شيء إلهي بانا إلى لنا يبقى لردتك إلى لنا يدل وكما حسنا إيضا تأتي شرته أيها النبي عليه الصلاة والسلام لبد رعك شرعي كما عنه ذو حيه الصحابة وبريه إلهي تلصر لكن أصبات وحده ودور لنا أضلت ماذا وفق مسلم كوان جهة سمي يونا نسخورا ودرتنا ورن إلهي فتلصر طوتك نغاقية لكن إيناك شرته إن أصبابته أي مهم تاعي وقفك مسلم كي مأمور وكي أمال الله فري إنه أصبابته وحل علي وحي وصمين كرون الله يماده ولذلك بدأ قال إلهي مكوك ورمي وحل إلي يعني قصص كبدر آيات فسودة قتل رضا دير لسورة الأنفال ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون بأي لهير يا أم لين بأي لهير قوة قال إنه يقف حسن كريا إما عجتي قلنك رب الله سبحانه وتعالى إذن مكة كواد مسلمة وودنا عدو مباح نويا إلهي بروح لي يي مودنا إنا يقب أحسن كريا وإيا إما عجتي قلنك ريا بأي لهير قالوا لنا ناقب قبا كريا آياتك حكتنا إلهي وحولي وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دون إلهي آياتك حكتنا وحولي لكن إذن فرا دياري بأي لهير وحا الله لي وحا أودان ودان وحا أودان ودان دياري ولبا أود دياري بأي لهير كبا قد قلن كرتان عدوين يا عدو إلهي تمعنى يدوح التلمام إلهي سبحانه وتعالى إنه كنت لدر أمد مؤمنين تانا هي قال إتحامه إلهي ما أود وإن لكن إذا كان والله جنب تلين يا والله إتحام يا بأي لهير لدقى الكتاس يود ديار قروبة آياتك حسنا إلهي وحسية التلمام يا هدنا قصد بنا رهين بن آدم كإلا الله يأينو يهين حق الله موتيه وإن جنحوا للسلم فجن على هواية الصدحات وسيحتاء لوضعنا يا ظهري هذا يحق أن نبدأ هو إعدام بأي لهير سبحانه وتعالى قرضك ما هينو نوح الله والله يه فجن على هذا بأي لهير سبحانه وتعالى إذن إسبوع إلهي سبحانه وتعالى برا يدك مسلمين تا قاب قلوا تعلمه أو النبي قلنا عليه الصلاة والسلام قضية تطبيقنا أيه أيه وحق الشرعي لبد درع النبي عليه الصلاة والسلام لبد درع أيه كسر دجال قلي إسبوع أق هتنين إلهي وبلن قاضين أنك عم بن آدم أروح لمنين لكن واحد هيد ومدي سو برا أيه أخذ الأسباب أسباب اللي بحين لقاته لبتنا ثم التوكل على الله جيش في مدينة صاف وكسر بحر يسوى صور الحمرية الحرة الشرقية الجانب الغربي اما دانك يرق البيض حرة شرقية يسوى صور مرية وحالة الماما وقتها كان ايوك صوبة حيعيدا كي مسلمين تا من كم دا منافقين تي وصدح بقلوا ان ينورطا مركا وحيدا ودقع الله من مايا علماء السيرة مركا مدنا وحيدا موضع الشيخين ما شاء الله اذا مركي لقاري ايه هيد مركو انسحاب كسامي شكت فاها عاطر وواقدي بشيخين وشيخين كماشاء الله يرهدين اي هيد لكن على بدك على السيدة ابن اسحاق انك استيسبب بدون السند وكسر روريي يساقوا حليه وماكي ماشاء الله صباحا فكرة طبعا نغطان لحد عيدا كماركو صوص عليه وحا موقفة نيك على عبد الله ابن ابي ابن السلول ورأس المنافقين ماكي هرقى البوها لكن بدر ماكي موقفين اسلام كحوقي السي بدر دوادين بالكذبوا اسلاما الإسلام لما شاكته لكن وحو ودون بلبلة له إنه مجتمع تحت القداء صفك إسلامي قاعدت وقاله لكن وخلق القداء كجرده ولبا وحو الله يكتي أحرج الظروف مكي قد يده وقعكي ويعيدا كمسلمين ترى وكن ميلها كنا وواجه يعيدا بضان وصدح كنون حقا كالك صعباء أي وحو كتلا قلينه شبيه سيشبك وردع ولبا وقت عيدا كوحدو مكي هرم دينيس كجحره وانو دقال موبحين يعني انت مسلمين تاسكو كبصرون بطابح لهي لكن عينك ومركو دقالك وصابحه صدح ميلوبا ميلي حتى يحضر ناسك فارك تصوت الان دقالك عنو قدبان وقبحنا تامعنا يدو حويان شبين والربين وعينك انت شبيو انت كالانا انا خلخشو انا اتكفر يستطيع انا اتكتكتاي نغطو عبد الله بن ابي بن السلول مركو هالكاميري ايو حجان ودقالك وقبحي ماشان دقال بك ما تيربوش مر لبادو حقلوش اكتايما لا يراد wuxuu aqbalay yaabo ilayahay nabi waalay salaatu wasalaam raayiga qolada dhalinyareed buu iska aqbalay waxa la yiraahdaa marka kan abdullahi markii hore talada la tashanayay uu joogay culimaashii waxay yiraahdaan raayigiisu wuxuu waafaqsanaa raayiga nabiga kaleey salaatu wasalaam laakiin maadaama jamaahirti ansaartu xaqana admudayna u badato uu nabi waalay salaatu wasalaam raayigoodii qaatay
وعبد الله إلهي دل يردنا وقال لي يلي يكود عنك ونمو ينوى يلي نكيق الله أقبل معي ماشا نعيدنا هنا يتقال الله سمر رفته دقال بك مصر عدوى اتكهر يا أبوي قرآن قرواك قضية داسك ورمي إلهي سبحانه وتعالى وقلت المامي إنوها ننكن يكو حديث للريبي صفق مسلمين تو إلهي قرنك كالريبي وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيطة من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب قاعدة قال لا إله إلا الله سبحانه وتعالى ذكى المؤمنين تا إلهي امتحان فيه ابتلاء وحل أقليا إلا كلا صار حدي أي نقول الله هيد مسلمين تمكن مال السوت أجان بهلف إن أي دالة كل فيان منافق يا مؤمن بالله ما كلا قرتين إلا ذكى واقع يا ما كنا شيء استكترين الدوان الشيء قوش الدتن كأقوم ما كذا بفلا هيدا دونا وهاي قوش وبتعمل شفته لكن الدتن دكتور جيري هي اللي مش هي شاب هي وح ولا بين يدع كران تام عن هيد واحد ويان عدة إيمان آخرة قبطة أم بطقال كتوقليس إلهي مركا وحليه مؤمنين تصل الله كلا صار أي ابتلاءات كانوا دعام بإلى هيله وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه سيدا كتشو اكتان إلهي مؤمن ككم الدينيو حتى يميز الخبيث من الطيب بإلى هيله إلا وأن لك فار سبحانه وتعالى كحن إياك ونكتل لك لصار سيئل لك لسعية بالتجربة مشكلات كانت لك لسعية ساو جد الى اله وما كان الله ليطلعكم على الغيب غيب قال اذا ما تصيل اذا ما ارني يا بالله انت سنوا مرافقين انت سنوا مؤمنين ولا ساو كلا بحل ما ارني اي واقع الله ان كسار يا بالله الهين غيب وحنا كما وغاني ثاني براكتيكال انت دغاله دشان با دبك يا تبك يا ايمان درده يا منافق يا مؤمن كما هلكا كلا حدانيسا ساو جد الى اله وخليه نيمان كان مرافقين تي وحن ولا ميلاي ولذلك ما إله يقول وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله وادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون إله يقول المام يا سبحانه وتعالى وحيدنا الصيبي ايضا كل عين مالتي عيدا مضوا كل من بقى لليه سبحانه وتعالى الهي اذا كيبه مركه ربه نعبا الهي واوذي مركه ربه انه قالت ايضا كتر تره وحانا قال للربي سبحانه وتعالى انه موشي يقوى مؤمنين تا ايمانك هو كدبتي رقبا قصة بحي ايمانك وذو ماشا وحكا له قال للربي ولا يعلم الذين نافقوا انه الله موشي يبقى ليه قوى منافقين تا كوي اللي قوي لي وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله واتبعوا كوي اللي نوك علي ودق علما اما الهي درتي هدايدا نور دغالبن كاله مغالدينا دفاعه وخا لا يدا ويرها كان وخا قولا عبد الله بن عمر بن حرام جابر بن عبد الله ابيه عبد الله بن عمر روايه مرسله ابن اسحاق ورينيه اشيوخي وكورينيه وقت المامية ما كن كان عيدا كلا بو عبد الله بن حرام كدبي عبد الله بن عمر بن حرام اشوا ربين قنعيه او سو عليا عيدا كو اي دغالكا غلان لكن وي ديرين شي ولبا وار هدايدا حتى اجي هاتمين بكل الهي درتي ودغالمه ومجالتي هي كالي مدينة دفاع وتركي نيادتي نواحك الدفاع وهو البوي ديدة وعلى دائم تسكغن نقضي بو حيري أبعدكم الله أعداء الله فصيغني الله عنكم نبيه الله يدين فقية الله على عدو قيباتي هنا إلهينا نبي يسوق إذن كغني يالي دونا إذن كايدين لأنطا أي إلهي سبحانه وتعالى نبي يسوق سين دونا ولذلك آيات كنا وحالي دا أقواش الشيخ أعطيت المامتي تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا ظلها وقالوا إلهي درتي وتقالما أما قال يوم قال هذا الدفاع دو. قالوا لو نعلم قتالا لتبعنا ماشي تقال ماشي ربيت أنا تم تقال لكنا هو ينصر راعي الحين إلهي نوحوا لهم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان ما لنت حقا قال لماذا يقول هو إن إيمان كبير هيري أفكى وحي كلي نطب ما هي قلبك وحكى لك تشرب إلهي لا يقصون ومنافق لما يقصون إلهي سوى أبيه وحي قرن ينبع لله سبحانه وتعالى ثاني وحي أبورتي مكي عيدا كي سدح ميلو ضم ميلاي حبي وحي أبورتي بالله إذا تبكي ضعفاء الإيمان يراها أما تشكي كويرا إن دك بد ولابتو دا وحصو قلان مكا كواد عيدا كي مسلمين تواس قبتين بالله إذا وحي إذا دين وارن من كان منافقين تهر إياقا بمقبلونا سحبا دي بد باترين تينا قالت الله إنين كوحدنا قبلونا warku baa yaraade qolana waxay raadeen kooxdan waa murafaqiin oo kideen waxa la dagaalamaynay inay si daaya labada raayayay waxa ilaahay quraanka ku tilmaamaya fama lakum fil munafiqin fi'atayn wallahu arkatum bima kasabu baynay fama lakum fil munafiqin fi'atayn warnimaka munafiqin ama laba kooxood ugu noqoteen baa la yiri subhanahu wa ta'ala kuwa ilaahay baa halaagayay waxba
laba kooxood aan ka noqonina. Munaafiqiintii noqoshaday noqdeen mujtamacii dad bay niyadoodii wax kusoo rideen. Walidaalik baa laba qabiil, laba reeroo kamida saxaabadii meeshay maraysay ayaa shakiyo yiri ciidankii ba hadii intaana noqday inagu maxaynu ka dagaalamayna, waan inanama iska hadhnaa. Laba qoleys weydiiyey, laakiin ilaahay baa sugay subxaana watacaala, ayo waxay dhahay war waxaasi waa dulinime, aan dagaal galno, nimankan waxba raaci mayne. Waa banu salima, banu salima oo reer khasraja iyo banu xaris oo awsa, awsiyo khasraja laba reeroo kamida, iyagana waa ka qur-aanka ilaahay tilmaamaya. Yacnii meesha tan wixii ka dhacay oo dhan, xataa quluubta dadka wixii ka dhacay baa ilaahay ka warramaya. Waqaacu siira, waxay wax kale kaga gedisan yihiin. Dadku waxa laga yaabaa inta badan inay kaaga waramaan dhacdada muuqaalkeedii, hebelle waa la dilay, hebelle wuu dagaalamay, hebelle caynka buu yaalay, laakiin ilaahay wuxuu ka warramayaa quluubta xataa say isu rogrogaysay. Mawaaqifta markii la taagnaa, rabbu meeshuu kala taagnaa, iyo qoleba siday u fakeraysa baa ilaahay ka warramaya. Idan kitaab taariikh laga akhriyo, qur-aanka ugu fiican, siira wax laga akhriyo, qur-aanka ugu fiican, waayo waxaan dad ka warramin baa ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Walidaalik baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay id hamma taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, baa ilaahay id hamma taa'ifataani minkum, markay ku hamiday baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad xustaa markay ku hamiday laba kooxood oo idinka idin kamid yahiyaana inay fashilaan baa ilaahay. Laakiin ilaahay wuxuu leeyahay wallahu waliyuhuma, qoladan iimaan baa ku jiray, shaytaan un baa wax warwariyey, iyagu munaafiqiin may ahayn. dabeetana ilaahay baa wuxuu leeyahy wallahu waliyuhuma, kuwan ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaaray oo weligooda ah. kooxdaa munaafiqiintii saasay ku hadhay, muslimiinta intii kale soo hadhayna hore ayay u socdeen. mawqaca shaykhayn la yidhaahdo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidankiisii ku ururiyey. ciidanka intii soo hadhay markuu halkaa isugu keenay ayuu nabigu ciidanka wuxuu aaday wixii aan dagaal geli karaynin si uu u celiyo, waayo dadka meesha maraya waxaa ku jira dad wada shinno doonaya. yani waxa u muuqda munaafiqiinta gaaladan baa u muuqata iyo dagaalkan, saxaabadana waxa u muuqda jannada iyo waxa waxa ka dambeeya. gaalkan iyo awoodiisan iyo waxani ma ahaba waxa u muuqanaya, ee waxa u muuqda wax ka dambeeya jannooyin carduha samaawaatu walard oo ilaahay rasuulkiisaba sheegeen baa u muuqda. walidaalik meesha waxaa maraya dhalinyaro yaryar oo aan qaan gaarin oo yana jihaad raba iyo ilaahay dabtii inay u dhintaan. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo bandhigaa la yidhi dhalinyaradii yaryaraa wixii 14 jiradii iyo wixii ka yaraa ayuu yidhi iyagu waa caruure ha noqdaan dagaalka yay gelin. laakiin waa loo loolamaya, waxaa la isku dayayaa in nabiga la qanciyo calayhi salaatu wasalaam. waa la yidhaha raafic ibnu khadiija nin la yidhahda wuxuu yidhi anugu bahalkan gamuunka la yidhaaho saxaabadan waaweyni ba igama badiso, leebki iyo qaasadaas u qaada baa la yidhi khatar buu ku ahaa, wiil yarna wuu ahaa. saxaaba markaa waxa yidhaha ilaahay rasuulkiisa iyo raafic ibnu khadiij isagu waa dagaalyahan bahashan lama seega halku ku gane isaga siidaa baa la yidhi. raafic buu nabigu soo daayay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi waayo adigu ciidanka raa. samurata ibnu jundub saxaabi yaroo kaloo la yidhaha meesha jooga wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisa iyo anuguna raafacaad sii daysay un haddaan iskalo dhulku maa dhiga anaa ka xoog badan mar haddaan anan raafac ka xoog badnahay alay sii daayo. waxaa la yidhi ballegdama raafac buu la legdamay isna raafic ibnu khadiij oo dhulku dhiga. waxaa la yidhahdna waayefa yani waxaad arkaysaa dadka kani munaafiqiinta cabdillaahi ibnu ubay iyo 300 nin oo la socda dib bay u noqdeen iyagoo le meeshan dagaalo kama jiro. kuwanina iyagoo caruuray waxay isku haystaan halaygu daro aan dagaalka galo ha laygu daro. idan waxaad arkaysaa iimaanku inta uu bedelo, iimaanku qof yar iyo qof weyn ciduu galaba rijaal buu ka dhigaa. kuwa ilaahay laha rijaalu min almuminiina rijaalu sadaqu maa caahadu llaha calay, qofka haddii iimaan qalbigiisa dego oo ilaahay rumeeyo oo uu janna u muuqato adduunya wuu ka quustaa markaa, adduunya wax weyn lama aha. sidaa awgeed ayuu labadaa saxaabi soo daayay. riwaayadkii qisaskaa ka warramaa ahlu siir oo dhan baa inta badan soo naqliya, laakiin min xayti sanad ma xoog badna. laakiin waxaa la hubaa in bacdu saxaaba uu celiyey, masalan cabdillahi ibnu cumar in maalintaa la reebay iyadoo saxiix riwaayad saxiixa kusoo aroortay, cabdillahi ibnu cumar ibnu alkhataab inuu kamid ahaa yaryarkii maalintaa la celiyey ee la yidhi idinku dagaalka ma geli karaysaan. ciidanka intii hadhay wixii sibyaan iyo caruur ahaa markuu celiyey intaas labadaa nin unbay sheegeen ahlusiira wax yar oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo daayay. maanta waxaad arkaysaa goobaha dagaalku duwalku yacni waxay sameeyeen qaanuun litajniid shaqo qaran ama waxa kala sameeya qaanuun litajniidku dunida o dhan bu ka jira, dadka dhalinyarada wadan ku leeyahy o dhan in lagu qasbo inay askar soo maraan ama duwalka dhaalimiinta ahi dadka intay soo raafaan bay dagaalka geeyaan.
dunida dhan waa waxa aan nimanka dictatorska intay dadka raafaan bay goobaha dagaalka geeyaan. Kuwana waxaad arkaysaa nabigu siduu u tarbiyeeyey waa ka jooga baa lagu qasbaya, yani kuwii tarbiyadii nabiga qaatay inay joogaa lagu qasbaya. Kuwa kale dhulka daalimiintu ka jirtana dadka dagaalada waa lagu qasbaya, qasab iyo xoog baa lagu geynaya, askar baa geynaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisi buu soo kaxeeyey, markuu halkaasi soo bandhigay wuxuu keenay buurta, wuxuu dhinaceeda, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankan u dagaal geliyay qaab uu safay, mabarka wuxuu u saaray buurta Uxud, ciidankiina wuxuu usoo jeediyay xagga magaalada Madiina. Taa macnaheedu waxa weeyaan ciidankii gaaladaaba xagga magaalada Madiina kasoo xiga, iyagu way weydaarteen, buurta Uxud bay tageen. Buurta Uxud iyo waxa ku siman ayay dabaqa uga dhigteen meelteeda, maadaama labada ciidan ay kala badan yihiin, waa in taktik dagaal lagu daraa si wax laysaga dhicin karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam buurta Uxud buu markaa dhabarka saaray, xagga magaalada Madiinana ciidankiisii wuu usoo jeediyey. Wuxuu kaloo sameeyey 50 nin oo gamuunleeya ama qoladan leefkiiyo qaasada gani taqaana ah, oo wato Cabdillaahi ibnu Jubayr saxaabi la yidhaahdo, waa Uxud bay kasoo jeeda. Wuxuu ugu talagalay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay muslimiinta dhabarka ka ilaaliyaan oo aan fardoolaydu markaasi dhankaasi kasoo gelin. Wuxuu ku adkeeyey nimankaasi nabigu, war haddaana aragtaan, sida xadiidka Bukhaari dhigayo, in ra'aytumuna takhtafana at-tayr, haddaa aragtaan iyadoo shimbiruhu haadu iyadoo nagu dhacaysa, haddaa aragtaan buu nabigu yihi, falaa tabruxu makaanakum hada, meeshiina idinku ha kasoo kicina. Haddaa aragtaan iyadoo lalaleeyey oo haadu nagu dhacayso, ha kasoo dhaqaaqina idinku buurtiina, buu nabigu ku yihi. Wa in ra'aytumuna hazamna alqawma wa awta'anaahum falaa tabruxu makaanakum, haddaa aragtaan raggaa nagoo jabinay oo dhulka dhignay, haddaa aragtaanna idinku meeshiina ha kasoo kicina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimanka rumaada wuxuu ku adkeeyey hal shay, oo ah inay gamuunkooda halkaa la fulshanaadaan oo ciidanka dhabar jibinun iyagu ay ka ilaaliyaan, oo fardoolaydu ciidanka maadaama laga tiro badan yahay, weji quna haddii loo sameeyo saf quna laga dagaal galo, xataa 3,000 inay kaasoo horjeedaan meel qun ay kaala wada dagaalamaan, inaanay helin ba ubadantay. Laakiin haddii loo ogolaado inay dhan walba kaasoo mari karaan, waxa weeyaan dhan walba dagaalku uu kaaga soconaya, markaa ciidan badan baa kula dagaal galaya. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday buurtan iyo xaggeedan daboodan inaan cidiba kasoo geli karin, fardaha iyo waxa soo galayo dhanna in la joojiyo, nimankaasi kontokaanin inay ku filaadaan in waxbaba ay xagga kasoo wareegaan, oo iyagu ay adeegsadaan maadaama ay meel sare fushan yihiin oo aan farasna soo gaadhaynin, inay gamuunkoodaas un adeegsadaan oo wixiisi lahaa meesha soo maraba inay celiyaan, madaaficidooda ku garaacaan. waxaanu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam, markaa hadday guulaystaan iyo haddii laga guulaystaba inay meeshooda joogaan. markaynu istraatiijiyada dagaale meesha tan eegna, macnaheedu waxa weeyaan dhulkii koreeyey oo dhan muslimiinta jooga, waadiyadii hoose ee ninkan madiine xigayna waxaa looga tegay dagaalada. riwaayada daciifaan xoog badnayni waxay sheegayaan in, yani markaa laga daciif waa mursal sanadkiisu inta hore waa ka saxiix, laakiin marasiil suda oo aan xoog badnayn weeyaan. dagaalku intaanu bilaabin baa la yidhahda waxaa dhacay mubaarasadaasi waxaa usoo baxay baa la yidhaahdaa ninkii caalamka u siday nimanka gaaleed oo Talxa bin Cutmaan la yidhaahdo, xaamilu lawaa'i lmushrikiina, iyo Cali ayaa isu soo baxay baa la yidhahdaa. Cali baa markiiba dilay. si kale haddaynu tilmaamno ahlusiyarku meesha tan waxay tilmaamaan mubaarasaad aad u tiro badan leh. waxay yidhahdaan nimanka mushrikiinta ah, Abu Sufyaan baa markii hore soo booriyo, wuxuu ku yidhi reer Banu Cabdidaar niman la yidhaahdo oo ah calanka Quraysheed, iyaga xaq u lahaaba inu inay sidaan cid kale inay dagaal galisa xaq ma lahayn. laakiin maalintii Bader baa la yidhi markiiba kuwii calankooda sidiya wixiiba waa la laayuun, markii la laayaba calankiiba cid qaataa la waayay, ciidanka u kala fardhaday. Abu Sufyaan wuxuu yidhaha la yidhi bari maalintii horena ceebayseena calanka iska keena si uu dhiiri galay nimankaas, ma calankaanu hido u lahayn ilaa iyo jadka jad anagu haynay baanu maanta cid u dhiibna, waa ku dhibanaynaabay yidhahdeen baa layidhi. culamaystayaar markaa waxay sheegaan maalintaasi nimanka calanka haystay ee mushrikiinta inay aada u dagaalameen, laakiin mubaarasaadkii koowaadna muslimiintu dagaalo xoogan, Zubayr ibn al-Awwam iyo raggaasa u baxay baa la yidhahdaa tii koowaad, awrku kala soo degay bay yidhahdaan wuu gowracay, dabeetana lix bay sheegaan isku reer oo meel qura lagu gowracay. laakiin maan arag wax riwaayado saxayo badan oo tilmaamaya, inkastoo mar haddaan masaa'il caqiidi iyo shareeca toonaanay ku sugmaynin, waa xadiis wala xaraj, haddii la sheegana dhib badan maha. على كل حال وحي رواية كضعيف في المبارزة إن دعضي ليسوا صوبحي رجع سياسي قالين
لكن كوي مشركين تألا لاي وحي كلا روايات كاسي شيغان نكي لورين جري أبي عامر الفاسق أبو عامر الفاسق من اللبهي أبو عامر الراهب على الهوان لن أوس كترسن نما ينو أخي دونو أبوي حنزلة نكا الله إذا غسيل الملائكة نكا علماء السيرة قد المامان ونكا أبيه لكن إيمان بها لكن كلمريي ودنا وحي نو أخي دونو يسوى عروسة وهوين تسيلة شوغا إن يارو دعضي أو دبتنين مقوبة استهلال وليو كسر بودين تو هكي تساقع تو دقالك خلقا كتقالي دونو مدنا وحكومة قناة صفر وقريش سو dagaal gelinaya uu leeyahay kaalay quraysh ay dagaalama wuxuu kale leeyahay magaalashii hadaan tagana abu aamir waxa loo oran jiray abu aamir allahii baa loo oran jiray fil jahiliya bu tarasara ayu kristan qaatay marka aan kristan abu noqday ninka kan ma taamo nin kristan noqday wuxuu calaad badan buu islaamka u qaaday laakiin wuxuu u baxay inuu islaamka ku soo dagaal galiyo quraysh marka wuxuu kamid yahay ragan quraysh muddo ku maqnaa isagii ninka la inaarki doono isna la dili doono yahuudiya Kaab ibn al-Ashraf la yiraahdo nimankaasi madiinay ka tageen waxay qabteen marka waxaan ay u tageen inay dagaal galiyaan quraysh oo la booriyo la yiraahdo ka kaab abi amr ra'yi labad wadaa madama annana aw saahi marka meeshii dabtalkay inaan u bacan haadiya oo baa ku filan bulay maxamed ay ku harimays anigu wuu dhiga meeshii marka tagaana gacan haadinaya uu yimi waxa la yiraahdo markaan daciidamadu isu safteen ayuu soo baxay isna isagoo leh salkayme meesha ha laga soo yaabo waxay ku yidhaahdeen abu camir alfaasiq akhdaaka allah alayh allah ku hoojiyaadna meeshaad socotaa baa layidhi cidi waa usoo bixi weyday oo cid baa raaci weyday ninkaar qabahan isagoo rabshadiisu may hadhin ee waa masjidu biraarna ninka ka mas-uulka ah yacni markii dambe meeshan dagaaladani dhaceen ee lakala tegeyna wuu baxsaday romaniska ayuu tegey romaniskuu kasoo taaliibka kasoo sameeyey qolada munaafiqiinta ee reer madiina waa ninkii kusoo xidhmay waa kii yidhi meel aan kasoo duulima tagna inoo sameeya masaajid bay yidhahdeen aan ku magacaawno masjidu diraarka qur-aanka ilaahay kaga waramayo waa kooxdii samaysatay cala kulli xaal abu camir alfaasiq wuxuu isku dayay inuu goosto muslimiintii gaar ahaan nimankii rar owsa u la tolahaa meesha kasoo baxa buu yidhi cidina waa u dhagtaag weyday dagaal aada u adag baa maalintan markaas bilaabmay nimanka mushrikiinta waa lasoo tirtirsiiyey ta kale raggan meesha maraya waa raggii aabayaashood lalaayay waa cikrama iyo khaalid iyo yani ragga kan aabayaashood iyo walaaladood iyo adeeradood iyo odayadii qurayshad oo dhan baa tegey saa daraaddeed safwaan ibnu moya iyo dhammaantood meeshay marayaan quraysh way ka go-antay markan inay dhintaan muslimiintana way ka go-antay ixdal xusnayeen in midun la helo in la janno galo ama in la guulaysto waa ka go-antay labadee ciidan markaasi dagaal aada u adag baa dhacay baa la yidhaha dagaalka waxaa la tilmaamaa xad yani calankii bay yidhahdaan mushrikiinta ilaa lix nin ay u kala dambeeyeen oo mid kastoo taaga gambasha laga dhigo oo ku kala taago oo iyana dhaqaaqi waaye iyadoo la laynayo calanku iyo dhulka gaadhin la yidhi muddo markuu dagaalku socday oo aada u kululaaday oo meeshu dagaaladu ay aada u adag yihiin waxaa la yidhahdaa maalinta nabiguna calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabada u boorinayay intuu seef soo saaray buu yidhi man yaqud haadi waryaatan xaqeeda ku qaadanaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam seeftan yaan u dhiibaa buu yidhi waxaa la yidhi nin waliba wuxuu damcay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam seefta u tilmaamaya maanta ka qaato oo ku dagaal galo ana baa la yidhahdaa markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man yaqud bixaqi seeftan qaadasho kuna maaha yaa xaqeeda ku qaadanaya xaqeeda ayaa ku qaadanaya markuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam xaqeeda ayaa ku qaadanaya la yidhi faaxjama alqawm ayaa dadkii markaa dib isu soo tagay seefta ayaa qaadanaya marka nin waliba keen buu yidhi markuu yidhi kumaa xaqeeda marinaya ayaa dee waa su-aal weyn xaqanuu nabigu ka doonaya alayhi salaatu wasalaam in seefta la mariyo saxaabi abu dujaana la yidhaha ansaarta ka mid ah oo raggii dagaalada aadka ugu caankahaya taarikhda carbeed rag baa jira goobaha dagaaleed ku caanbaxay rag baa jira taarikhda carbeed marka laga waramaya yidhahdaa ninkaasi ku nin buu u dhigmi jiray goob dagaal markuu isa soo taago yani rag aan daalina jirin waabanna jirin cidina riixi kari jirin baa jiray oo laga gaban jiray abudujaana raggaas buu ku jiray taarikhda carbeed caanka ku ah abu dujaana saxaabiga la yidhaha ansaartu ka mid yihi marka ayaa yidhi ana aakhidun bixaqiha ya rasuul allah ilaahay rasuulkiisiiyo tan maanta ana xaqeeda ku qaadanaya wuu qaatay xadiidka saxiix muslim ku yaala u tilmaamayo fafalaqa bihi haama lmushrikiin buu leyay xadiidka wuu qaatay dabeetana madaxyadii mushrikiinta ku kala dhambalay baa la yidhahda waxay culamaa taarikh wariyaan goobta dagaaleed markuu yimaado sheekha kan abu dujaane la yidhahda
وعلى لهان جري بيد عدن عصابة حمراء وير عط قال إذا أبو دجان ما لنت وير كعط قاطه وحلو رن جري وام ما لنت كتر قل الجيري نقص هنا نكرين بمغطى ولبا بيد عدن قاطه دجال مشية تبختر باستعمال جري يعني قاطه دجال في علماء تاريخ وريان ما قوي ما ضه تبختر يعني فان فان بس ما ينجري عندنا نصوص بناء علماء وحيد عدن أو ما لها كل إسلامك بنائي لا في الشريعة فان ما بنانا لكن قوات بيد عدن قال هذا الشبيه يي عين كاسية لسكوها يو ما لها بيد عن فان كي تبختر وكبنائي بيد هذا إن أبو دجانة وحيد عدن وحكم ده مالن تسان دجال كاسيد عي رجي سيدا غير عاهدي قاود دجال الله إلى حد كعب من مالك يلا قش يروح العنين ما نخي مشركين تكمل دوتك بيجي دجال يبروك مكاسان وحنا الخيبوري حتى المسلمين تنا من كلاه دجال هذا بيجي دجال مكاسان الخيبوري إله الله ما لما دي يسكو صوت صعبان الكيبوري ما كان سوق يا تها دنا وحنا الكيبوري كمسلمين تهو كيسو يري هاي لقى هو بيوض ملا مو قال في عين هاي بان الكيبوري إلا إبا لما دي يسكو بيه كيبوري وما بوك هادين مكي ما وحنا الكيبوري مشركي يضلك الله دقاي دبيت انا انتو اسكر دي بحالك ايو لك عبا وابو دجان ابو يقول يريبوري من قد سيدا هو حلي وعلماء تاريخ ورد الكيبوري والله أعلم بحقيقتها على كل حال علماء تاريخ وحنا بضم بيشيك انا وقوطن دقالت كدعي رجع من تنحوق ومغضو حكمه حمزة بن عبد المطلب قال إلى ذا لما دي قبضي هوري بدرنا ورده وقتك ايه دقال ده وبدن جيشتي مالي تسنى دقال ايه وبدن باكم مغضي والده قال إلى ذا نيل إلى الصباع ابن عبد العزة ايام مبارزة يديها اللي صبحه ده بيتنا وحوض حيب الله إلى ذا حمزة بن عبد المطلب مكيبة وكتب خلصي وحبدن بيشكم ايه غادي دقال كان مركو مدد دقال لما يجي waxa ku jiray ba la daadan ka gaalada ninkii loo oran jiray waxshay waxshi adoon buu aha oo la yeeyay Jubayr ibn Mut'im ninka la yiraahdo Jubayr ibn Mut'imna en adeerki Fayma ibn Adi ayuu badal ku dilay Hamza ragii badal ragaladu waday waxa kamid ahaa ninkan adeerki Roma dabatan ninkan baa wuxuu ku yiray waxshi nin Habashiya buu aha oo hoosada sida loo galo si fiican u yaqaan hawtadi sida loo reeyo si wanaagsan u yaqaan waxii buu wuxuu ku yiri maanta haddii Hamza soo disho waraaqe ugu aarto waa xarbaatay sida xadiithkii Bukhari tilmaamay waxii wuxuu leeyahay anigu dagaalkaan imaan waan dan kala qalahay inaan xoroobo u mooyaan aru gaalkan iyo muslimkan iyo waxa isla iyo dhama shaqadeeda ma ahayn laakiin waxaan u socday buu leeyahay inaan xornimo aan helo xornimadaydana waxay ku xidhnayd buu leeyahay in kala yiraahdo Hamza inaan dilo dabeetana dagaalkaan imi markaasaan ninkii eegay buu waxa arkay sidoo wax leeyahay dabeetana waan waad ka tirsan karaa ninkan in la waajihi karo ma ahee meel baas kaga gabaday buu yiri dhaga xoosti ayaan galay buu yiri macaa hoosada idii yaraan goos ka sita ninkii oo dadkii laynayo gumaadaya ayin baa agteyda ka soo dhawaaday buu yiri markaasaan arkay buu yiri dabeetana hoosada idii intaan u lulay ayaan kala bogtay buu yiri inaan meel halista kale helo halka gumaarka korkiisa ayuu hoosada kale helay xagga kale ka tuuray xamjana waxaa dilay markaasi waxshay ninka la yiraahday adoonkaaba ku xornimo qaatay umu soo bixinay wuxuu ku dilay gaadidaasi iyo hoodada uu ku galay ayuu xamjana meeshaasi ku shahiidnimo qaatay marxalada tan maatal beelina way badan yihiin waliyihi marxalada tan dagaal aad u badan ayaa ka dhacay muslimiin badanina waa ku shahiidowday ragga ku shahiidoobay dagaalkan mintiday ee dhaqaaqi waaye waxaa ka mid a isaguna saxaabigii la odhan jiray Mus'ab ibn Umayr daaciyatu lislaam reer madiina ninkii diinta xoogga u baray intaanu nabigu iman calayhi salaatu wasalaam Mus'ab ibn Umayr la odhan jiray ahana ragga ilaahay dartii u geeriyooday ayaa isna ka mid ah Khabaab ibn al-Arsba wuxuu lahaa Khabaab ayaa wuxuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonay nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la soo hijroonay annagoo ilaahay wajigiisa doonayna dabeetana fawajaba ajruna cala allah ilaahi baa subxaana watacaala ajarkayga aanu ku yeelay nabi yuhi laakiin fa minna man mada waxaa naga mida buu lahaa qaar tegay oo lam yakul min ajrihi shaya oo wixii uu ajar ilaahay dartii uu shaqaysanay aan dunida waxba kaga cunin ee ilaahay aakhiro ugu dabligay khabaab wuxuu lahaa wakaana minhum Mus'ab ibn Umayr raggaa wixii ay ilaahay dartii u shaqaysteen aan adduunka waxba ku helin aakhira ilaahay ugu dibdhigay waxaa ka mid ahaa buu lahaa Mus'ab ibn Umayr waayo Mus'ab ibn Umayr maalinta Badar markuu shahiidoobay ee la rabay in la aaso ayaa waxa la waayay maro lagu kanfada maro yar buu sitoo haydaa oo haddii xagga hoose laga saarana qaar ka sare qaawisma haddii xagga sare laga saarana
qaar ka dambe ayaa qaawisma wuxuu leeyahay ninka kan islaamka sidaa ugu soo dadaalayay hantii wuxuu ka watay buu leeyahay maradaasi waa woodi kari waa noqon kari weyday xataa wax lagu wada kanfa noqon kari weyday nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintaasi sida xadiiskii bukhaari tilmaamayo wuxuu yidhi waxaa madaxa marada u saaro cagaha iyo intaa dambe idkir ka saara buu lahaa idkirku waa geed yar oo iska udgoon oo cad oo markuu ingaga cadaada marka kaas inta dambe u saara buu ku tilmaamayay mushcab ibn humayr wuxuu kamid ahaa goobtan raggii xooga u dagaalamay ee raayada muslimiinta la siday dabeetana wuu shahiidoobay dabeetana raayadii waxaa qaaday markii isagaa la dilay caliy ibn abi taalib ayaa liwaagii muslimiinta ama calankii muslimiinta markaa calaa qaaday baa la yhahda saa mursalka saciid ibn almusayib uu sheegayo waxaanu kamid dagaalkani markaa wuxuu usocday qeybta hore oo dhan guul ay guulaysanayaan muslimiinta waanaka ilaahay qur-aan ku tilmaamaya walaqad sadaqakum allahu wacda id taxusuunahum biidnihi ilaahay subxaanahu watacaala yaboohiisii waa idiin dhabeeyey baa la leeyahay marka gumaadayseen baa la leeyahay subxaana watacaala ilaahay idankii markaa ku gumaadayseen muslimiintu si fiican bay marxaladan hore gaalada u laayeen dabeetana waaba la kiciyay waxay noqotay in gaaladii safkoodii hore la kiciyo oo taladu ay ka qaldanto oo calankii uu dhaco oo mashaakil oo dhan ay ku timaado nimankii uu nebigu xagga dambe saaray calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii uu hogaaminayay cabdillahi ibnu jubayr saxaabiga la yidhahda ayaa waxay arkeen gaaladii oo yaacday iyo waxay siteen oo ay tuurayaan oo ka yaaceen dabeetana intay isu dhawaaqdeen bay dhaheen alghaniima alghaniima dahara asxaabukum fama tantadiruun war haniimada haniimada aan gaadhna bay yidhahdeen guulayste saxaabadeen iyo maxaa sugaysaan yacni raggii la jabiyo guulaysanaye maxaa sugaysaan aan haniimada wax ka boobno cabdillahi ibnu jubayr ayaa wuxuu ku yidhi anasiitu maa qaala lakum rasuulullahi sala allahu aleyh waalihi wasalam war miyaa ilowdeen wixii ilaahay rasuulkiisu idinku yidhi waa sa xadiidka bukhaari sheegayo miyaa ilowdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii buu ku yidhi qaaluu wallahi lanaatiyanna annaasa falanusiibanna min alghaniima umay dhagraarcine waxay dhaha wallahi dadka u tagne oo xoolaha qaybtayada qaadane bay dhahdeen inaga tag way dhegeysan waayeen waxaa la yidhahdaa cabdillaahi koox yarbaa ku hadhay toddoba meelahaasay sheegeen culamaa taariikh koox yarbaa ku hadhay intii badnaydna waxay tidhahdeen haniimada wax ka gurta oo way soo yaaceen riwaayo mursalo sida uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa markii ay nimankaa rumaadii meesha kasoo baxeen ayuu khaalid bin waliid oo ciidankiisii u jaanis lahaa ayaa arkay in meeshii jaanis uu jiro fursad inuu helay dabeetana fardoolaydiisii buu dhan ula baxay baa la yidhahdaa xaggii dambe ayuu kasoo wareegay cabdillaahi ibnu jubayr iyo koox yaroo aan badnayn oo lix meelaha toddoba kalaa ayuu meesha ugu yimi intii uu soo laayay iyo waa dagaalameen ilaa intay ka shahiidoobayeen laakiin kooxda wuu laayay dabeetana wuu soo dhaafay markuu soo dhaafayna dagaal ayuu muslimiinta iyo xagga usii eryaysay wax ayuu xagga dambe kaga soo bilaabay gaaladii horena waxay aragtay in muslimiintii xagga dambe dagaal kaga soo jiro mid baa calankii dhulka ka qaado kor ugu taagay dabeetana waa isu soo noqdeen oo waa isu soo habar wacdeen muslimiintii dagaal labaad baa lagu soo rogaa la celiyey oo labada dhanba lagaga bilaabay xagga dambena lagaga yimi xagga horena lagaga yimi istraatiijiyadii dagaalka ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigay ena way baabaaday waxaa soo baxay markaa khad cusub oo ah in qiyaadadii ciidanku ay lunto qaabkii loo tawjiihiye loo dhigay loo dagaal geliyay way ka baxeen dhan walbana waa laga soo galay muslimiintiina dhan walba waa lagaga yimi idan muslimiintii waxay marka kan dagaalameen biduuni takhdiid nimbaun intii ka horreysay unbuu seefta ku dayay taasi waxay noqotay markaa xataa iyagii inay iskala garan waayaan oo muslimiintu xataa dhexdooday wax iska dileen markay waxba kala garan waayeen dadka la laayo waxaa kamid ahaa ee muslimiinta ahaa ninkii la odhan jiray alyamaan xudayfa bnu lyamaan aabihi labadii nin aynu dhi ghaswatu bader gaaladay waxay kula soo heshiiyeen madiinuun baan ku soconnaa ee uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaa u ballan qaateen inay idan dagaalkii la soo gelay iska jooga ilaahay baan u tala saaranayaa ninkii dhalinyarada ha mooyaane waa odaygii xudayfa wuxuu arkay aabihii oo seefta lagu boobayaba oo aan la garanaynin waayo waa nin magaaladana qariib ku ahaa oo aan dadkii u dhashayna kamid ahayn muhaajiriinta ka tirsana dabeetana saxaabadu u qayliyay waa aabe war waa aabe war waa aabe intaan dhawaaqiisiba cidi u dheg taagin ayaa horta odaygii laga takhalusay isaga waa la dilay yakfir illahu lakum wa huwa arxamu raaximiin weedhaasu ku dhawaaqayay baa la yidhahda isaguna
إلى أن يدين حارس سكان حارس بدنه شاسب حذيفة العمر وأركي أبي راي مرحك جره مسلمين تيسك لجرم ويدي أي أوريك أنت شيء مسلمين تي دجال يهني ما دودي ترى بدنيت هي دجال كحرارة دي أيوب بين وحبك ما يترين مركي ندان لواي يعني أمم جيس إنما دبتك وقول لكم دجال كلا وينو ترى تخطيط النظام ومدى يو دقال قليسية كالدن بيني قابل ودقال مي دين والبا مالتو مراقبة وصيفت اللب وضو إلى دون وجهاد هلا وضو وحن بايو أركان دون طاهم نم بين ماشي سوكو أما شهيدا نغضان وخلان نغضان نم بين ماشي سنفتخ قبيح دون طاهم إذن أصل كوح هاين دتك مسلمين تخطة محكمة يكون دقال قلان خطة دي مكي اللوايي وحد عضي إن مسلمين تي أيسكال قران وايان قال دينا إن إذن كستك قسمي إن مكاسي ميدان كاللوري إنو حتى اللومي حريركي يجي هي النبي كدحية عليه الصلاة والسلام إن حتى لكالا قو قوصي وما دام عيدا كي دول بلغة سهر ريولة سنحق لي إن قبل يا والبا إن يربط الله رفق يا إن والبا عيدا كتر بضني مكاسي أيضا كو وغارتي ويرد بابا حدنا يدي أرانت النبي جينا والدل عليه الصلاة والسلام حتى النبي جينا الذي أي صباح مشركين تيس قارسيس مقي أي كلمة داتنا صباح دي عيدا كينا قيادة دي اللونتين لواي عيدا مرسين لحي قاقي لو دقال قليه صفوفتنا اي اللونتي قال دينا الغد حقوق ايو هيني بردن قشي أي وحاقود عاي عيدا كي هزيم النوع منه ولذلك با صحابة دي بروي يا عمبا ما يلون بيشاه دانون اللي فهو دي لبحين دبيتنا عيدا كي يا عي بد بوره بيتبو قرانونا ايدبو قنقضي بورتي بيدب سكا قرقراني مالين شعابي بي ماشي بوري الرد رمضان بلا بوري بيبال سكا قرقراني قاركود مال بيت قرطة شحينا مقالة دي مدينة دي بسكا قرقراني الى اي مقالة دي قاركود بقالك بيهالك تسي ودينا وميكا دينا يعني عيدا كمارة تقل ومطلدة هي مامل كي يوت هو واحق ودعه اذا واحد نغطي كوح والبا وصيدة الى نغطي اما ولم وغطي ولي سميسه واحد كبد بادو يا عضي ومدينة وردكو بشي والله مكي مقلين نبي دميتي دمي بانتي دقال كدان وقال بحيان بورتا اسكفوا الله ونو بورا واسكفوا الفريطي ودقال كيون حقا وقبحي ايه راج ايهو قاريد الدور بداي ويري هدي نبي يبردلتي اساق الدبادين اللهش محي ترسا دبادتنا وحيد اهدان انا الا ايا انتا نقدم انا ووضعنا دقال كي تشوتين مين راج السيدان لها وحكم اذا انس ابن النظر واها ragii maalta tan dagaalka aad ka soo galay muujiyay waxaanu kamid yahay ragii aan badar ka dagaal galin ee dagaalkii badar uu dhaafay laakiin uu xil qabeel ahaa ilaahay mar uu dagaal dambo gaaleed oo la isugu imanayo allah ay tusiyo wuxuu oran jiray baa la yiraahdaa wallahi la in arani allah mashhadan ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la yuriyanna allah kayfatana ilaahay baan ku dhaartay hadii ilaahay goob kale aniga iyo nabiga na soo wada haadiriyo ilaahay uu tusi doonaa waxa sameeyay uu lahaa nabiga kaleey salaatu wasalaam waxaa la yiraahay sabab dagaalamayo dagaalka waduu soo maray koox muslimiinta kamid oo iska farfadhida oo leene meel iska fadhisatay markay maqleen nabigiiba la dil markaas wuxuu ku yidhi waryaadhe waahan la riix aljanna ajidu duna wuxud wamaxaa meesha ka fadhidaan buu leeyahy kahoo dagaal gala war jannadiiba wuxud sokadeeday ka uraysaa buu leeyahy carabtii jannadu waxay iga uraysaa wuxud sokadeeda dabeetana wuu socdaa la yidhaha wuu dagaalamay ilaahiya laga dilayay waxaa la yidhaha waxaa ku dhacay dhowr iyo sideetan nabar oo waran iyo seef iyo gamuun ba isugu jira dhowr iyo sideetan baa ku dhacay baa la yidhaha xad buu gaadhay markii dambe intuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo eega cidiba garan weyday midabkiisa iyo wixiisi walaashii arabic bintu nadar baa farihiisa garatay baa la yidhi farihiisaas ayaa meel muuqan karta unoo la odhan karo qof ma u eegiyay laga helay inta kale nabar baa ku yaalay baa la yidhahda isaga iyo kuwii la noocana waa kuway kusoo degtay ba la yidhaha qur-aanka ilaahay leeyay min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila wawaa lagu tilmaamaya subxaana watacaala waxaa la yidhaha ayadda tan culamada qaar waxay kusoo degtay bay yidhahdaan mus'ab ibnu cumayre laakiin isla waa kamid uun waxaa la yidhahdaa markii dagaalku dhamaaday matala nabigu calayhi salaatu wasalaam zayd ibnu saabit buu diray markaasu wuxuu yidhi waxaad ii soo eegtaa anas ibnu nadar maydka iga soo dhexbaad haddaad gaadhana salaan gaarsii buu ku yidhi maydkaa ka dhexdeeyay buu yidhi markaas aanu imi isagoo aramaqi lakhiir neeftii u dambaysay isagoo sii fiiq fiiq labaysa soo dul taagay buu yidhi
markaas aanu sheegay inuu nabigu soo salaamay alayhi salaatu wasalaam salaantii buu radiyay dabeetana wuxuu ku yidhi ajidni ajid riix aljanna kayfa tajid bay ku yidhahay maxaad dareemaysaa waxaan dareemayaa buu yihi urdii jannada ayay uraysaa ee tolkay waxaad ku tidhahdaa buu yihi ansaar haddaad dib uga tagto waa ninka naftu kasii baxaysaa dardaarmaya muxuu ku dardaarmaya ansaar ku noqo waxaad tidhahdaa buu yihi laa cudra lakum cinda allah in ilaahay agtiisa cudurdaar ma lihidin buu yidhi haddii nabi maxamed kacane ay soo gaadho iyadoo il dhaqaaqda aa leedihiin dabeetana nafta ka baxday buu leeyay yani iyadoo nolol idinku jirto ansaaray ayaa nabi maxamed la soo gaadhay cudurdaar aakhira ku heli maysa sidaa iga gaadhsii buu ku yidhi ansaarna markaasay naftu ka baxdo dardaarasiisi ugu dambeeyeyna kaas buu ahaa ilaahay subxaana watacaala baa qur-aanka kaka warramaya saxaabadu siday u kala luntay qaar buu ka warramayaa inay yaaceen laakin wuxuu kale qur-aan ka warramaya qadiyada ahli kacfiya subxaana watacaala ina aladiina tawallaw minkum yowma iltaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum in allaha gafuuru raxiim ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana watacaala kuwii jeestee dhabar jeediye yaacay maalintii la kulmay kuwa shaytaan baa simbiririxiyey baa ilaahay yihi subxaana watacaala waxay kasbadeen wax ka mid a ayaa shaytaan ku simbiririxiyey laakin waxaad u sheegtaa baa ilahay leeyay walaqad cafa allahu canhum ilahay waa caafiyey in allaha gafuuru raxiim ilahay waa kii dambi dhaaf badan waxaana muuqata yani kuwa kani malaha inay iska tarakuseen oo is yidhaahdeen dee mar haddii nabigiiba geeriyooday nin la iska tagaado malaha dee inay banaanto kale ciddii ugu horeysay ee nabiga garata alayhi salaatu wasalaam ee saxaabada ka mid wuxuu ahaa baa la dhahaa kacab ibnu malik kacab ibnu malik baa dee iyadoo loo haystay nabigii dhintay unbuu kusoo baxay nabiga alayhi salaatu wasalaam oo dhowr saxaabe agtiisa ka dagaalamaysa oo in yaroo ciidana soo urursaday ayaa kusoo baxay markaasuu qayliyay isagoo le ilaahay rasuulkiisii waa kane isagoo muslimiinta loo rabaa inuu dib usoo dagaal geliyo nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay war aamuba ku yidhi isagoo rabay inuu ciidanka dib u uruuriyo oo uu dib u dagaal gelin karo koox yar oo ciidanka ka midi way dhabar adaystay waanay dagaalka u adkaysteen kooxana waa yaaceen kooxdaa yare uu nabigu la joogay in badan bay dagaalamaysay nabiguna alayhi salaatu wasalaam saxaabada u yeedhay waa ka qur-aanka ilaahay ku tilmaamaya id tuscuduuna walaa talwuuna calaa axad waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum id tuscuduuna walaa talwuuna calaa axad markaad jeesateenaydan qofna uu dhegtaagaynin waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum nabiga alayhi salaatu wasalaam mushrikiintu markaasi bartu joogay xoog bay usoo abbaareen ilaa iyo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 7 ansaara iyo 2 quraysha iyo nabiga alayhi salaatu wasalaam 10 ay goodoomin ku sameeyeen oo kale kusoo dhawaadeen markaasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam lahaa man yaruduhum cana wahuwa rafiiqi filjanna raggii la socdee yaraa buu lahaa war yaa inaga celinaya nimanka yaa inaga reebaya oo aakhiro saaxiibkayga jannada noqda ansaartii 7 nina ansaartahaba kolba mid u baxayay ilaa 7 midmid loo dilay mar kasta mid baa baxaa waa la dilaa ka kalaa baxaa waa la dilaa 7 ansaarba meeshii bay ku shahiidoobeen insha allahu tacaala maalintaasi ragga xooga u dagaalame waxaa isna ka mid ahaa ee nabiga alayhi salaatu wasalaam la socday ee Talxa ibnu cubaydillah saxaabigii la odhan jiray oo dagaal runtii aada u ba-an maalintan dagaalamay ilaa iyo markii dambe ay gacni engegtay oo inta gamuul lala helay labada gacmood markaa mid ka midi ay engegtayba ragga maalinta nabiga alayhi salaatu wasalaam xoog u difaacaya waxaa ka mid ahaa sacd ibn abi waqaas oo nabiga alayhi salaatu wasalaam hortiisa taagnaa sacd wuxuu ka mid ahaa ragga carab ugu caansan qaansad iyo leebka ama gamuunka bahalkan la gano nabigu alayhi salaatu wasalaam sacd buu u dhiidhiibayay leebabka markaasu wuxuu lahaa irmi fidaaka abi wa ummi xadiidka bukhaari suu sheegayay tuur buu lahaa aabaha iyo hooyaday baada kugu furtaa buu nabigu kulahaa alayhi salaatu wasalaam sacd ibn abi waqaas ragga maalinta tan xooga u dagaalamay waxaa ka mid ah abu talxa alansaari oo isaguna nin kale oo gamuunka xoog u yaqaana ah oo waa kii nabiga alayhi salaatu wasalaam buu xataa isaga dhigay inuu gaashaan u noqdo oo isortaaga isku beegayay isagoo haddana gamuunka ridaya waana kuu kulahaa laa tushrif yusibka sahmun min sihaami alqowm nabiguna alayhi salaatu wasalaam ciidanka iyo bal dagaalkii siduu socdo iyo sida wax noqdeen buu eegayay markaasuu wuxuu lahaa ilaahay rasuulkiisiiyo gabo yani haddaad kor isu taataagto dad gaalada dhamida adiga u taarkato keligaabay kusoo wada tooganayaan marka haddaad muuqata buu lahaa adiga
gamunku dhuntu kaaga dhacayaa ilaahay rasuulkiisa iyo dhabarkayga ku gabbabu laha naxri duuna naxra kulaha ilaahay rasuulkiisa dhuntaydan maanta taada ku furanayaa adiga ayuu kugu dhicina ka gabbabu laha nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagu u dhiibaya gamunada waxaa la yidhahdaa hadduu soo maro cid kale una ma saxaabi kalo waxoogaa gamuna jucbadiisa ku sita yani baasha yare lagu rito qandiga yare lagu rido gamunada cid sidata hadday soo marto wuxuu odhan jiray insirha li abi talxa waad usoo shub usoo shub abi talxa yani ninkan baa raami fiicane usoo shubu nabigu kula calayhi salaatu wasalaam waana ka xadiidka yani xadiidtaan sheegayo dhami waa bukhaari iyo muslim bay ku yaaliin xadiidka imaamu axmed uu warinaya isnaadu rijaal istiqaaqiina waa kay nabigu llah calayhi salaatu wasalaam markuu ka yaabay siduu wax u ganayay iyo siduu wax u tooganayay abu talxa ayuu nabigu wuxuu ihi lasawtu abi talxa fi ljeishi ashaddu cala almushrikiina min fia yeedhmada ama dhawaqa abu talxo keliya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka gaaleed maanta kaga xoog badan buu nabigu yihi fia koox dagaalanta codka ninkan oo qulaa ka xoog badan buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu kamid ahaa ragga xooga u dagaalamay iyagoo sidaa saxaabadu rabay inaan nabiga marnaba lasoo gaadhin calayhi salaatu wasalaam waa aynu arkayna ansaar toddoba nin oo ansaaro mid waliba maruu isku dayay inuu difaaco toddobadaba madax laga jaray ama toddobadaba la dilay aynu arkayna raggan muhaajiriinta isay ugu dagaalamayeen ama ansaar iyo muhaajiriin ba isku dar sidii nabiga loo difaacay calayhi salaatu wasalaam haddana maadaama ciidankii uu kala lumay saynu sheegnay oo qiyaada alcaama sida ay ku talisay la khilaafay oo ugogoosamo goosanba meel u baxay oo ay nidhi goosamada qaarkood way iska fadhiisteenba markay maqleen nebigii baa la dilay goosamada qaarkoodna waa yaaceenba madiinay orofkii ku galeen aynu dhi may suurtoobin inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga baxo dagaalka kan nabar la-aan sidaa daraaddeed nimanka gaaleedna go-aankoodu wuxuu ahaa in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam laga takhalluso sidaa awgeed bay nabaraday ku dhufteen maalinta tan nabiga calayhi salaatu wasalaam nabaro badan baa soo gaadhay nabaradii ku dhacay mid kamid dhooshiisan bidix rubaaciyada ama dhoosha tani way jabtay wejiga nabar baa kaga dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam miqfarkii baashii koofyadii dagaalka u sitay hoos bay ugu soo duntay meelahan waxba ka muday baa lagu tilmaamaa ilaa iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggu intuu da-o uu dhiigga iska bi-iyo ow dabeetana uu nabigu yidhi kayfa yuflix qawmun khadabuu wajha nabiyihim wahuwa yadcuuhum ila alislaam isagoo istiqraabsaday buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam war sidee u liibaanayaan duul nabigii alla usoo diray wejigiisii dhiig ugu yacni xineeyey dhiig ka shubay isagoo waxba galaabsan oo leh war ilaahay rasuulkiisa raaca ama islaamka raaca ilaahay baa qur-aan soo dejiyay masaladaasi kaga jawaabay oo leh laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum dhaalimuun baa ilaah yidhi ilahay isagoo qadiyada tilmaamaya wuxuu leeyahay arrinta nebi maxamed oo adiga gacantaada waxba kuguma jiraan ilahay cidda wax ka aqbalaya ciddaan wax ka aqbalan iyo kuwa rumaynaya kuwa rumaynaynin taasi waa arrinta alle subxaana watacaala shaqa adigu kuma lihid baa ilahay yidhi ilahay waa ka soo bal aqbali karaa hadday soo islaamaan waana cadaabi karaa iyagoo dhaalimiina nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu istibcaadsanayay yacni duulka waxaan dhigaya in ilaahay toobad dambe waafajin doono ambiyada duulka sidan wax u dhibaya laakiin markuu arkay in ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamayo albaabkiisa toobadeed inuu furan yahay ayuu haddana mar dambe wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu muslim soo tilmaamayay rabbi ifir lii qawmii fainahum laa yaclamuun ilaahu dembiye tolkay dembigooda iska dhaaf waxba garan maayaane laakiin kadibna waa kii qur-aanka lasoo degay xagga dambe aynu ku arki doono oo ilaahay uu ku tilmaamaya inaan gaal dambi dhaaf ilahay loo weydiin karin dadyowga maalintan xooga isugu daya inay nabiga difaacaan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a saxaabiga aynu lahayn abu dujaana ayaa la yidhaahdaa ee seeftii uu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam sitay ilaa iyo baa la yidhahdaa dhabarkiisa uu nabigu isku gudbayay isagu oo maalinta tan dhabarkiisa in badani ay ku dhacday baa la yidhaahdaa oo warmo ama leebab ama wixii la gelaya waa siday asxaabu siyarku soo wariyaan maraasiil xaadiid mursala waxaa la tilmaamaa nimanka maalintan xoog nabiga isugu dayay inay difaacaan oo kamid ah qataada bnu nucmaan oo xataa waxay sheegaan in labada indhood mid laga soo riday dagaalka yani labada indhood mid kamid kaga dhaceen ay kasoo dhacday oo dabeetna uu nabiga u yimi isagoo ili ka laalaado waa xadiis mursala isaguna yani mursalkuna asliyan waxay noqonaa inuu xadiista daciifka kamid yahay labadiisa indhood bay yidhahdaan mid baa kasoo dhacday dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantu ugu qabtay baa la yidhi dib buu ugu celiyey labadii indhood tii fiicnayd baabay tii noqotay baa la yidhahda uu nabigu dib ugu celiyay calayhi salaatu wasalaam maalinta tan raggii dagaalamaya waxaa kamid ah nin baa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam araayta in qutiltu fa ina ana meeshan haddaan ku dhinto ilaahay rasuulkiisa iyo xaggaan tegaya
نبغو حقول في الجنة هل كان أتاك شهيدو دو جنة قليسة وحالا إذا أتنا مرتب روح يستو طوري وقصر الله بعد بيت المامان علماته ورجل مبهم كنوية لكن عمير بن الحمام يساقو دي الرجل اللي يقام بوها ان دقال كان رقا وحا وين كان قيستيلة المامان وحا كميدة مرسل كسعيد بن المصيب ومراسيشي سوي كل حب بلانتا عينيه عبد الله بن جحش الشحابي اللي ورنشري عبد الله بن جحش وانا كان قصوا مرني السرية دي كوحدي والنبي قد ريني ورق صوه هلان دبتنا اشهر الحرم كتقالنطي عينا كانكي وتوية ننا سعودي ليلة وانا صاقب صديق قرام كو سعودي قضية دي دعاية مركي كفرين عبد الله بن جحش نبي قرأي المطيحة عبد الله بن جحش باو حلاية هاي الهي وحن قبل الله قال يقول ايني اقصد وحن الله قد عرمي برين تان عدوغ الله كلمه عدوغ مركا الله كلمه ان اندرره وان دقالك جوجنين الهي اللي يقدله واي على شيء ضد اللاعيان ووليبا اي تمثيل قصة ميان تمثيل قصة ميان قفت مركا اللي دلال لكن ميت كيسا اللي قوقويو ووليبا ميت كيسا اللي قوقويان وان بري مركا الهي هذا وحن وام حين فيما فيما هذا ما كان الله يقول هذا فاقول فيك أقول هذا إلا هو ضمبا وحصر بيه وخادعين أدام درتا ودى قال لما يجي وحالا إذا ما لسه تنوح كم إذا رجل انت يتقال كالقالين أن مرقو رسوه جيسنين انتو شيغي إبلا ويكون عضيبا لنا يعني والدي لي دبتنا ويقال أنا ويك القورة عندك التمثيل كالوسة ما يهو كم إذا إن شاء الله وآخرنا قوة إذا فيك الله وحن يقال أبو كم إذا غندورة أن ما أنت ترى قد قال لما يوحى كم إذا يعني مدة كمسلمين تي تقال كسيدة وو هيجن كأيان ما وش على أيان مرسل عكرمة قال سار رين يوحى الوت المامة ومرسل الله ورر الله ما ورنتي سحرشين كرا أبي عمر بن الجموح أبي عمر بن الجموح ونن لانجراها